madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Umar oo socdaal ku maray gobolada Faafan, Jarar iyo gobolka Dooloh ayaa soo gaaray santarka Qalloocan ee degmada Galaadi. Madaxweynaha iyo waftigiisa oo ku hayday santarka Qalloocan ayaa subaxnimadii saaka kulan la yeeshay bulshada ku dhaqan santarka Qalloocan, waxayna madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta la socday bulshadu ka dhageysteen cabashooyinkoodii. Aan mudane madaxweyne si xushmad leh kuugu kaaga codsanaynaa annagoo ah salaadiinta, odayaasha, dhalinyarada, hablaha, waxgaradka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degta deegaanka Dooloh inaad wax ka qabato baahiyaha aasaasiga iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka. Bulshadu waxay degtaa deegaano ballaaran ee kala duwan sida degmada Wardheer, degmada Galaadi iyo degmada Boox, kuwaas oo 30 sano ee u dambeeyay aan horumar badan laga hirgelin. Baahiyaha aasaasiga ee arrimaha bulshada: lambar 1, dhanka waxbarashada. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aan nalooga dhiso iskuul boarding ah ama college degmada Galaadi. Lambar 2, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in naloo dhiso dugsiyo sare oo laga dhiso meelahan hoos ku qoran: Labile, Sarhaye, Dhagayaboor, Baliwanaag, Injiro, Bari Sacade, oo aan lahayn dugsi sare. Ardaygu marka uu dhammaysto dugsiga dhexe wuxuu dib ugu laabtaa inuu gurigiisa iska joogo, maadaama dadka qaybo badan oo ka mid a aynan helayn dhaqaale ay ugu diraan magaalo kale si uu u sii wato waxbarashadiisii. Qodobka 2aad, mudane madaxweyne, qodobka 5aad, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa isla waxbarashadii baan ku jiraaye in la hagaajiyo tirada iyo tayada macallimiinta waxbaraysa ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba, iyadoo tiradooduna aad ay u yartahay, tayadooduna aad ay u liidato. Isla markaana markii jaamacada ay aadaan ardada qayb badan oo ka mid a ay kalifto inay sanadka horeba ka haraan. Qodobka 2aad, dhanka caafimaadka, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in magaalada Galaadi naloo ka dhiso hospitaal. Mudane lambar 2, waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne in laga dhiso health centeryo magaalooyinka hoos ku qoran: Labile, Sarhaye, Baliwanaag, Injiro iyo Bari Sacade. Lambar 3, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in naloo dhiso xurumo caafimaad oo xoolaha, xurunta caafimaadka oo xoolaha, maadaama dadkan boqolkiiba boqol ay yihiin xoolo dhaqato, xooluhuna ay u baahan yihiin caafimaad degmada Galaadi. Lambar 3, dhanka biyaha, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maadaama dhulka bulshadu degto uu yahay dhul ballaaran oo manana ah in loo dhiso ceelal biyood si waxa weeyaan dadka baahiyahooda biyaha loo kafeeyo. Magaalooyinka Kurtunle, Qaawane, Dilcaano, Mirahange, Injiro, Muuse Yuunis, Dheerdheeraley, Dhagayaboor, Cagaar Weyne, Bari Sacade, Sarhaye, Uuule, Xargagooye iyo Qalloocan ouse ku filnayn halka ceel ee hadda waxa weeyaan laga cabo, asagoo welibana haddana jaban ee 15-kii beriye ugu dambeysay dadku aysan helin biyo ku filan. intaas kadib madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo la hadlayay shacabka santarka Qalloocan ayaa carabka ku adkeeyay in si dhaqso ah wax looga qaban doono baahiyahaasi. Mahadcelinaya shacabka magaalada Qalloocan oo si hagar la'aana ilaa iyo xalay, ilaa aan ogahay ilaa shalay u diyaar garoobayay, xilli badan taagnaa, xalay toolana runtii si aad iyo aad u sharaf badan noo soo dhaweeyey. Jazaakallah, waad mahadsantihiin shacabkan. Mahadcelinaya marka xiga odayaasha, waxdhaqameedka, culmawdiinka, shacabka kale, meesha isugu yimid mas-uuliyiinta dhammaantiin, waad salaamintihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay munaasabadan quruxda badan ee maanta aan kaga tashanayno baahiyaha shacabkeena, hadday yihiin kuwa horumarka, hadday yihiin kuwa siyaasadda, dhammaantoodba si xor ah oo aan cabsi lahayn, oo aan cagajuglayn ahayn, oo aan qof hebel muxuu yidhi ahayn loo soo bandhigaya. Waxaan aaminsanahay inay noo horseedi doonto xilli cusub oo shacabku nagu waxay rabaan ay ku sheegtaan si mas-uuliyad leh. Hoggaamintuna waxaa shacabku uu sheegay waxay ka jawaabi kartaan ay ka jawaabto, waxayna ka jawaabi karinna ay ka falceliso oo ay ka hadasho. Waa bilow fiican baan isleeyahay. Haddii taasi bilaabatana, nidaamka dowliga wey noo sii adkaanaya, insha allah wuu hagaagi doonaa. Kolley, arrimihii laga hadlay badankoodu
waxay ahaayeen arrimihii yarkii dhallinyaradaha uu akhriyey, kamana duwanaa kuwii meelaha kale shacabka ay ka sheeganayeen. Inta badan baahiyihii dhulkii aan marayna oo dhan waxay isugu jireen baahiyaha horumarineed, maadaama gaab development gaab uu jiro horumarka xaggiisa, oo runtii wax fara badan oo in la qabto ahaydna aan hore loo qaban, wax fara badan oo la qabtay laftigeeduna ayna ku filayn baahidii dhulka taallay. waxaa jira meel walba oo la maro in weli laga hadlayo qalloocan oo kale. iskuulkii qalabayntiisi baa dhiman, waa la dhameeyey dugsi sare oo tayo fiican, oon sii mari doonno in qalabayntiisi isagana loo keeno oo loo dhammaystiro si wax loogu barto. baahiyaha kale ee jira ee meelaha kale sarhayo kale, ceel baa loo ballan qaaday. ceelkii waa waxaan ogahay qorshaha lagu daray, hadda colka in lagu daray waan ogahay. labiile waxaa ka socdaa, ceel baa isaguna ka socdaa. ugu dambeynna waftigaasi oo u dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar u ambabaxay magaalada Addis Ababa oo uu madaxweynuhu u tegay shaqo degdeg ah. sida Cabdixarago, magaalo madaxda gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.